تاني يوم مركي او دبتاي اغابتا مغالا دا برعو وحا او بدلي اغي سياسادية ديو افافاليه بوشة وحانا او قاداي تلابو ينترتري كالتاقانان تي باريغا ايا قلبات كان لو حاوها همي وقت بدن قاطي ايو هميلو لغو حناني اي حان سياسادية كارتيدا تاني لو اتان كاسارتاي كالمها هوريكا هيو كلمي هدبا واكوما سياسيغا مدنما دا وخور سيداي مغالا دا برعو محيسي يهين قولها او غاري اي قولي عسك لغا قولي كاريغاي كلمي ايا كاها والبحنتي اننا ايين كفلاقينينا قدومي يحسي عالي حاجة حسن ايا كو قولي استي تلابوين لما فلانا او اي ديكيس كودي ران وايين إساغو او نقونا ايا مشينك ايا مسكح داكا دنبايسا موجدها اسبدل دونكا اي مالافكا سياسة دي دي سوماني لان ايا مچارا هاين اي قبتان قاركا او صارا مغالا دا برعو اي حارون تا قوبل قطوك دير او باري ايا قلبيه دو قيف سنايد سنده يو قدن بيسي ايو قدوميو هو دحدا او حدا سيدي او اسوكو سو دوين لها لبادا دينا مدنما هانا قاعداها او اي قوة دا عقتان حقاميينا او قد دحدا لين لها قدوميو حسي عالي حاجة حسن ايا نقونا ايا سياسيغا او قصامين تبادن قوبل دا باريغا سوماني لان iyo deegaanka uu kasoo jeedo oo ay ku tartamayaan siyaasiyiin badan oo hanli tanina waxa ku wacdaynaya calaamadaha iyo astaamaha ka muuqda ee isbeddel iyo talaabooyinka dhigis ku dhiran waayay ee isagu u suurta galiyay maxamuud haashi ayaa kasoo huleeray gobolada bariga markii uu arkay inaanu saameyn muuqata ku lahayn kaahin oo ah gudoomiyaha xisbiga kulmiye ayaa isaguna ku sugan haatan magaalada burco hase yeeshee gudoomiye xisbi cali haaji xasan ayaa suurta galiyay dhacdooyin lama filaana iyo talaabooyin hadal hayn dhaliyay waxaana koob ka ah talaabadii diblomaasiyadeed oo ugu toobaraacay dawladda hoose ee magaalada Burco iyadoo maalmo yar uu ka hormayirka iyo maayir ku xigeenku ay ku biireen xisbiga muhaafidka ah ee kulmiye gudoomiye xisbi ayaana ku guuleystay inuu isbeddelka ku soo daro oo ay hoggaamiyaan xubnihii ugu dambeeyay ee saameynta lahaa ee hoggaaminayay dawladda hoose ee magaalada Burco dhacdadani ayaa ah mid muujinaysa xisbiga kulmiye inuu noqday guri cas laga guuray oo haatan ay ka digo roganayaan siyaasiyiinta iyo dadka ugu tirada badan ee Soomaaliland iyagoo ku shubmaya xisbiga isbeddel doonka ah ee wadani gudoomiye xisbi ayaa talaabada labaad ee uu ku guuleystay ay tahay midaynta kala qoqobnaantii magaalada Burco ee bariga iyo galbeedka isaga oo wadada u xaaray Burco oo wadan ahi inay labada codba wada siiso xisbiga wadani tani ayaa ku adkaatay siyaasiyiintii isaga ka horreysay ee uu dareynayay inay labadan deegaan midoobaan oo ay meel uga soo wada jeestaan waayaha siyaasadeed lambar 3 gudoomiye xisbi ayaa booqday ciidamada SSP dhaawacyadooda kuwaasi oo ku sugan magaalada Burco waa tallaabo kale oo uu ku kasbanayo codadka ugu badan ee deegaankiisa kana dhigaya kan ugu saameynta badan ee maanta ay u daba fariisanayaan kaah iyo kulmiye codadka gobolada bari oo ah kuwa guusha go'aaminaya ee la isku dhaafayo 13 November waxaa sidaasi ku hana qaaday hamigiisii ahaa labada codba xisbiga wadani ayaa